طبعا وحيابها اتشيكتو دون ولا اوغياي ورا لقب خيسه ماله دوين ودوين با غاي وسارد هذا مانتا او هذا ام با مركه محط مد اد او قالو وسير لا فاسير سالكم على الريو وكل جواب على الريو مركه انا كجو حي وسارد الله وسير هذا محي قبل ما تسوى هذا حي وسارد وسير على الريو قال لي انك جواب وسير صوتها سؤالكم على الريو اي 60 ودوينك كيلومتر أفر القابطة غلاكسي وحا يقول أخريس كتشرا لبضا بوندة أحمر تجب مارك الله يسكو دارو بقول لباطية شن كيلومتر تيرو كلو أو كميدا ودوينك سيقود أهان دولة قبلات كتشو بلان أيا وحيالة كسو قاردي وحا وحيالة سو قاردي أو بربوراي شدد يو الدوين كامل أخ كوات نحمر كسمايو يو قبل كجدو شبضة لح يو شبضة حاسة هالك بوندلا بار لهرج جبي أهم بق أي بربطج هالك بودوين كله سيد دولو فروامو شمامة يقار كابا يا هري سوق شيران إنا قان إلى حد ده بيه فريان شو بلان مرحلة إيجو قرامة ديارة أما جد ديارة كعان waxa ayaguna burburay oo aan shaqeynin garoomada qaar kood sida baar dheere iyo doolo galmudug wadooyinka magaalooyinka waaweyn sida dhuusamareeb iyo gurceel qaar kamida waxyeelooyin baas ayaa soo gaaray oo biyo yaa imi kay qaar kood fadhiyaan aan buundada saqiiro ee ku taala wadada isku xirta hobyo iyo gaalkacay ayaa ku burburtay roobkii la xadka lahaa aan hirshabeele marka la yeego hirshabeele wadooyinka galsaalo jidka jowhar iyo airportka u dhaxeeya waxa soo gaaray burbur xoogan aan hirshabeele ilaa 160 km oo kamid wadooyinka waxa soo gaaray dhibaatooyin goobta magaalada balweyne ilaa imika biyuhu way fadhiyaan oo ma shaqeynayaan koonfur galbeed marka la isku daro tiro ku dhow 350 km oo wadooyinka guud ahaan maamul goboleed koonfur galbeed dhexmara dhibaato iyo burbur ayaa soo gaaray waxaana kala yihiin sida wadada Embreso wadada Xudun iyo wadada Bardaale oo haddana isku socodku istaagay sidoo kale wadooyinka magaalada Baydhabo dhexdeeda iyo Afgooye qaarkood dhibaatooyin ayaa soo gaaray buundada Baydhabo biyuhu waa kor mareen dhibaatooyin badanna way soo gaareen gobolka magaalada Baraawe dhaawac ayaa soo gaaray marka Baydhabo waa waxaan oran karnaa maamul goboleedka koonfur galbeed waxa soo gaaray marka la eego dhibaatooyinka ugu badneyd xagga wadooyinka Woodland wadada isku xidha qarnay iyo Galoway roobku waa uu saameeyay iyadoo sidoo kalena biyo mareenadii magaalada magaalooyinka qaarkood ayaa xirmay dowladda qaarkood haddii roobku sii socdo waxaan laga yaabayaa ama laga cabsi qabaa inay wax soo gaaraan gobolkan banaadir aan joogno ilaa xaalifo koob waaweyn ka daayeen wax dhibaatooyin soo gaareen ama biyuhu ay fadhiyaan ilaa iminka wadooyinka kiilomitir afar ceelgaabta galaxy waxa iyaguna halis ku jira labada buundo ee xamar jajab waa warbixin kooban runtii nimcada ilaahay ayay dhibaatadaas ka dhalatay waana qadar ilaahay waxaan tacsi u direynaa shacabka Soomaaliyeed wixii ku dhintay kuna fuwaayay wixii hantida kaga luntay kaga burburtay igana sidoo kale waa ka tacsiyeynayna waxaan baaq u dibayaa ganacsatada qurbajoogta runtii inay dhibaatadaas ka gaaraan ummadda Soomaaliyeed in badan oo dowlada aan ka jirtay waxay ku badbaadi jireen ganacsatadooda qurbajoogtooda maantana kaalinta looga bartay waa laga rabaa inay wax ka qabtaan waxaan uga digayaa shacabka Soomaaliyeed inay degaan
waliba bari hadba caadi noqotay meelaha biyo mareenada taas waxay sababtay in dadku iska degan roob meel kale ka daay oo aan ogeyn biyihiisa inay soo galaan iyagoo aan warka haynin waxay sababtay meesha biyo mareenka heel markii la dego in biyihii galaan xaafadaha waxa kale oo jirta oo caado xun ah runtii oo ah in laga waantoobo waqtiga roobku daayo in dadka shacabka qashinka raaciyaan biyo mareenadii ahaa ee shaqeynayay qashinkaas wuu xiraya marka uu xiro taas waxay sababaysaa in biyihii ku fatahaan wadooyinka iyo xaafadaha dhexdooda arrinkaas waa caado dadka inuu sameeyaan ma fiicna iyadoo marka horeba inagu yar yihiin biyo mareenadu haddana qashin ayaa lagu daraa taasna waxay sababtay in biyo mareenadii isxidhaan waxaan aada runtii halkan uga ammaanayaa dowladda federaalka madaxweynaha ra-iisul wasaaraha ra-iisul wasaare ku-xigeenka hay-adaha gargaarka degdega ah qaabkay uga shaqaynayaan annaga ka wasaaradda howlaha guud waxa aanu ballan qaadnay marka dhibaatada wadooyinka ka taagan ee loo meer la-yahay ee meesha ka baxdo inaan tiimam injineer ah dirno ku soo sameyno daraasadeyn assessment dhibaatada sidii wax looga qaban lahaana falugeeda la qabto hadda dhibaatada taagan waxa weeye in shacabkii meeshaa ku wax yeeloobay la badbaadiyo dadka ku dhintay xoolahooda ku waayey wax lala qabto meelaha iyo mareen wadooyinkii isku xirayay maamulada iyo magaalooyinka ee xiranna marka ay furmaan waan tegaynaa tiimanka wasaaradda howlaha guud iyo injineeradeedu si ay daraasadeen uga soo sameeyaan waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ciidamada xoogga oo maamulada markay dhibaatadan ka dhacday aada ugala qayb qaatay iyaga oo ku jira dagaalka dib u xoreynta khawaarijta kula jira haddana qayb ka ahaa badbaadinta shacabka marka ay biyuhu la tageen asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dabcan waxyaabaha aad sheegtay oo dhan waa la ogyahay war la qabay xiise male dundooyin wadooyin baa go-ay wasaaraddaada maanta ugu hadal unbaa marka maxaad ummadda aad u qabatawasaaraddaadu maxay qabatay maantaaadhadlaysaa maxay wasaarka wasiir hacarin su-aalaheedna ka jawaab wasiir